waxaan ku duuduubay bustaha kadibna waxa aan ku riday sanduuq god ayaanu qoday waana ku aasay haah aniga ayaa delay dembi baare kadibna qabrigeeda ayaan kudul ciyaaray si aan u ihaaneeyo oo aan sharafteeda ugu tunto cajiib qisada maanta waa qisa runtii iga yaabisay weliba aan aad ula fajacay waan hubaa in adinkuna aad la yaabi doontaan dhacdooyinka ku jira qisadan midba midka kale ayuu ka daran yahay balse intaaanan qisada gudaha u gelin marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada qaaliga ah ee kanaalkan ku xiran gaar ahaan sida quruxda badan ee aad jawaab degdeg ah ula bixiseen cabashadii muuqaalkankii ka horreeyey aan soo jeediyey saaxibayaal waxaan rajaynayaa hadda kadib inaynu sidaa isula shaqayn doono ogow muuqaalka inaad laygaraysid sidoo kale saddex qofood oo saaxiibadaada kamid a aad u sheergaraysid waa muhiim waayo taasi waxay naga caawinaysaa in muuqaalku uu meel fogaaho markanna ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta qisadan waxaa ka warramay nin hindi ah kaa oo qisada goobjooga u ahaa waxu uu yidhi magacaygu waa kondadaram sannadkii waxaa la ii beddelay magaalada bengalor ee dalka hindiya halkaa oo la ii geeyey si aan ugu hawlgalo laakiin halkaa codna kama garanayninad magaalada waxba kama aqoonin aan ka ahayn magaceeda uun haddana jaaniskale maanan haysanin oo waxaan ku qasbanaa inaan aado halka dawladdu a ii dirto waan soo aaday waxaana xilligaa ka imaaday magaalada dalhi waxaan imid bengalor oo igu ahayd magaalo dhan kasta iiga cusub dadka iyo dhul kaba midna aanan ka garanaynin maalintii koowaad wax shaqo ah ma lahayn keliya meelaha ayaa lai soo kala barayay maalintii labaad ayaa soo dheelmaday oo aan imaaday saldhiggii aan mas-uulka ka ahaa aniga oo fadhiya oo cabaya koobkayga qaxwada ah ina hor yaallaan faylal ku saabsanaa dembiye dhacay <muchas> oo aan aqrinayo ayaa bannaanka waxaan ka maqlay haweenay saa'id u qaylinaysa oo dhahaysa idaaya meel aan aadaya ma lahan anigoo aan la kulmin mas-uulka saldhiggan hadda iigu waca waxaan isidhi bal haweenaydan dhegaysa dacwadeeda bannaanka ayaanu baxay waxaana ku dhahay askarigii hortaagnaa ka soo wareeg iisoo daaya waa la iisoo geliyey buu yihi markii ay iisoo gashay ayay cod ooydhi ka muuqatay igu dhahday imisa mar ayaan halkan imaaday qof in uu wax ii qabto doonayo ma lahan waxaad tihiin xukuumad faasidiin ah oo aan dadkooda caawin karin maanta waxaan u imaaday in aan kuu sheego inaad tahay askari daalim ah oo aan shaqadiisa qabsanaynin waxau idhi hadalkeedii waaaan ka naxay maalintii koowaad ee saldhigga aan u soo shaqo tago ayay igu qaylinaysaa weliba iyada oo sharafkayga waxyeelaynaysa haddana waxaan isidhi waxaa laga yaabaa in hore wax loogu qaban waaye waxaana go'aansaday in aan qisadeeda dhagaysto bal haddii aan wax ka qaban karo waxa yihi gabadhii waan dejiyey waxaan ku dhahay marka koowaad isdeji aniga shaqadan maanta ayaa iigu horraysa marba haddii aad timid kiiskaaga waan xalinaynaa nuuca uu doonaba ha noqde ee inoo sheeg qisadaada waxay ahayd uri gabar labaatan jir ah oo aad u qurux badan waxayna bilowday inay qisadeeda ka waranto waxay tidhi aniga hooyadayda waxaa la dhahaa shaakira khaliil waxaan la ahay oo aan raadinayaa muddo saddex sanno ah saddexdii mey sannadii un saaabqaii ilaa maanta oo ah addexdii mey qoaayosededii hooyaday qof meel ku sheegto waa la la'yahay ma jirto cid doonaysa in baaritaankeeda ama raaditaankeeda ay ka qayb qaadato gabadhii waxay bilowday inay si xamaasad leh oo xanuun ka muuqda ay u hadasho ilaa ooyin ay dhulka kula dhacday askarigii waxa ihi mar kale ayaan soo istaajiyey weliba biyo ayaa siiyey wayna degtay maran waxaaybilowday inayiskeenbarto oo qisada dhab ahaanshaheeda ay nooga waranto waxay tidhi waxaa lay dhahaa sabaax khaliil waxaan ahay model waxaana ka shaqeeyaa mumbai mar kasta magaaladan bangalor waxaan u imaadaa si aan u helo xal ku saabsan halka hooyaday ay ku maqan tahay ma dhimatay mise waa ay nooshahay xitaa haddii ay dhimatay xaaladda aan ku sugan ahay ayaa iga yaraan lahayd inta aanan ku imaanin ka hor waxaan la kulmay dad waaweyn oo xitaa madax leh si wax uun arrinkayga looga qabto laakiin cid waxi qabata waan waaye dembi baarihii waxau idhi markii inta ay ii sheegtay kadimibaar ahaan waxaa niyadayda ku soo dhacday in gabadhani ay tahay gabar muslimad ah sidaa daraaddeed kiiskan dowladdu ay waxba uga qaban weysay maadaama inta badan waddankeenna muslimiinta lagu dhibaateeyo intaa kadib waxaan ku dhahay maadaama aad aniga ii timid kiiskan dib ayaanu furayaa laakiin waxaan kaa rabaa in qisada familigaaga oo dhammaystiran aad ii sheegto waxay tidhi magaca hooyaday waa shaakira khaliil laakiin kaasi ma ahan magaceeda dhabta ah ee magaca waa ay ku dhuuman jirtay magaceeda dhabtaaha waxa uu ahaa shakira namsi aniga iyo iyada waxa inoo dhexeeyey khilaaf yar maalin ayaan ka soo laabtay mumbai si aan la kulmo oo aan u xallinno khilaafka inoo dhexeeyey laakiin albaabka gurigeeda sidii aan u garaacaya waan daalay markii aan dariska weydiiyeyna waxay ugu dhaheen bishii hore ayaa inoogu dambaysay oo maanan arkin maalmahan inta aan la waayin ka horna waxay iskudayeysay in xiriirkeennu uu soo laabto laakiin hal shay ayaan la yaabanahay hooyaday ma ahayn qof iska caadi ah ee maxay tahay sababta booliiska hindiya kiiskan ay dhulka u dhigeen oo aysan ahmiyad dhan u siinin maqnaashaheeda waxay tihi dembibaare haddii aadan aqoonin hooyaday waxaa awoweheed ah oo aabbaheed dhalay ra'iisal wasaarihii hore ee dalka hindiya meersa ismaaciil shaakirana waxay ahayd gabar ka dhalatay reer sare aqoon hanti iyo mansab allah uu siiyey markii uu dhintay awowehay hooyo waxa ay dhaxashay wax kasta oo hanti ah oo uu ka tegey toddoba iyo toban sana markii ay soo gaartay waxay guursatay aabbahay oo ahaa safiir lagu magacaabo akbar khaliil sababaha ay aabahay u guursatana waxay ahayd inuu ahaa qof iyada wax kasta kala siman oo hantiila ah damac xagga hantideeda ahna uusan gelaynin sidaa darteed maadaama ay isku leefa ahaayeen guurkiisii waa ay aqbashay aabahay ayay guursatay waxuuna u dhigay aroos la dhigo kii ugu weynaa oo ugu quruxda badnaa magaalada dhan waa ay ka sheekaynaysay maadaama labada reer ee isguursanaya ay yihiin dadka magaalada ugu taajirsanaa xilliga xitaa tifiyada iyo janaa'idyada ayaa lagu daabacay arooska hooyaday iyo aabbahay guurkii waaw dhacay waxayna galeen nolol qurux badan kadib muddo badan oo ay isla noolaayeen hooyaday waxa ay dhashay afar gabdhood anigu waxaan ahaa da'da labaad yacni curad xigeen famil ahaan waxaan ku noolayn nolol aad u qurux badan qof kastana uu jeclaanayo maalintii aan indhaha kala qaadnay aniga iyo gabdhaha ila dhashay waxaan arkaynay ixtiraamka aaba uu siinayo hooyo iyo jacaylka saa'idka ah oo iyaduna ay u qabto laakiin dhibka jira waxa uu ahaa in aabbahay uu ahaa safiir oo marba magaalo ayaa loo beddeli jiray dabcan bilo badan ayuu aaba naga maqnaa jiray mas-uuliyadda barbaarintana waxay dusha ka saarnayd hooyaday mansabka aabahay uu leeyahay daraaddii iyadoo culays ku wajahaysa korinteenna aya haddana waxa ay ku qasbanayd marka uu imanayo in ay heer saro usoo dhowayso oo madax oo kale ay u soo labisato marka uu imaado aabaheen hirgijirinsheekadiisa waayo soolaabashadiisa waxaa la samayn jiray xaflad weyn oo lagu casuumayo madaxda iyo dadka hantiilayaasha ah hooyana maqnaashaha aabbe iyada oo welwel uu ku hayo haddana waxay ku qasban tahay in ay soo libisato oo ay muujiso qosol beenba ha noqdeen waayo ninkeeda ayaa mansab sara leh iyada oo bahdelanna halkaama tegi karto hooyo waa ay fikirtay waxayna isweydiinaysay maxay tahay sababta noloshiisa wax ahamiyadda uusan iisiinaynin ninkan waxauu iga rabaa in aan u noqdo sida aalad oo kale ilmihiisa aan koriyo inta safarka uu ku maqan yahay marka uu imaadana aan diyaar u ahay soo dhowayntiisa weliba haddii aanan faraxsanayn aan muujiyo farxad beenba ha noqote iyada oo fikirkaa ku jirta ayuu aabba imaaday wayna ku faraxday oo waxay islahayd waqti ayaad wada qaadan doontaan laakiin waxa uu ku dhahay shaakira anigu waan laabanayaa weliba islahadda waxauu inibay tiri waxaan u socdaa shir iiraanka dhacaya oo aan dalkeenna ku matelayo maalinta hooyo indheheeda waxaa ka muuqday burbur dhab ah inkastoo aabbe isbuucyo iyo bilo inuu maqnaado ay caadadiisa ahayd haddana uusta ay maalinta hooye muujinaysay ma ahayn mid aan horay u arkay aabe intiuu isdiyaarinayay ayay ku dhahday waxaa rabaa inaan wax kaa dalbado guryaha aabahay ayaan rabaa in aan qayb iibiyo oo aan mashruucyo cusub ku samaysto haddaba ma ii helaysaa qof dallaal ah oo markaaan wax iibinaya ii iibiya markaaan soo iibsanayana ii soo iibiya waxauu ku dhahaybay tiri aniga ayaa garanaya nin dalaal ah oo fiican waana kuu soo diraya qofkii ayuu la ballamay oo uu ku dhahay arrimaha xaaskayga uxalle wax kasta oo ay kaa dalbato shaqsiga waxa uu ahaa injineer lagu magacaabayay meelsha waxa uu ka soo jeeday famili henduus ah yacnii qaybta gaalada ah ayuu ka soo jeeday waxa uuna ahaa qof ixtiraam badan isla markiiba waxa uu bilaabay la shaqaynta hooyo dabcan waxyaaba badan oo ay iibinaysay ayuu ka caawiyey fikirna waa uu siiyey si ay arrimaheeda u qabsato hooyo iyo aabe waa ay ka heleen ninkan daacadnimadiisa iyo qaabka uuugu adeegayo waxayna ka dhigteen walaalkood aabbe oo ninkan si qaasa uga helay ayaa ku dhahay meersa anigu inta badan safar ayaan ku maqanahay xaaskayga iyo gabdhehaygana waxaan u rabay qof wixii bannaanka ay uga baahdaan u doona inta aan maqanahayna sii ogaada laakiin qof daacad ah waan la'aa balse adiga ayaa noqday qofka shaqadan aan ku aamini karo waxuuna ka dalbaday inuu qasriga soo dego hal qolna la siiyo si waxyaabaha aan u baahanno uu inoogu doono aabbahay waa uu safray meersana wa waa uu inoo soo degay waxa uu ahaa qof ixtiraam badan aadna waan u jeclay muddo kadib waxa uu bilaabay inuu hooyo usoo dhowaado oo su'aalo xoogaa aan wanaagsanayn uu weydiiyo sida inuu dhaho shaakira ma safarka ninkaagu uu safray ayaad ka murugsan tahay wuxu muujinayay dareen rabitaan ah hooyo waa ay iska indha tiri jirtay su'aalihiisa oo kama jawaabi jirin ilaa markii dambe wax kasta nah -da -wa ay u sheegtay kuna dhahday noloshayda oo dhan waa nacay waxa uu ka dhegaystay wax kasta oo tabasho ah oo ay qabto waana dejiyey oo madaxa ay ugu salaaxay markii ay aragtay dhaqanka meesha hooyo waxay bilowday in <muchin> ay isbarbar dhigto aabbahay oo afar iyo labaatan saac mashquulsan iyo ninkan cusub oo nolosheenna soo galay balse ka dhagaysanaya tabashadeeda si ixtiraam leh oo jacayl uu ku dheehan yahay almuhiim waxaa imaaday oo safarkii ka soo laabtay aabahay hooyo ayaa soo dhawaysay laakiin kuma soo dhoweynin wejigii uuga bartay ee waxa ay ku soo dhowaysay weji ka duwan oo aad u xirxiran aabba markii uu soo laabanayay waxba looma diyaarin isagu waa uu iska indhatiray arrintan laakiin mar labo saddex ilaa afar ma ahayn ee caade ayayba ka dhigatay hooyo in aaba qiimihiisa ay hoos u dhigto oo soo dhowayntii u uga bartay aysan siinin weliba inta badan buuq ayay dhalin jirtay si uu u furo maadaama ay nacday ilaa markii dambe toos ay u dhahday anigu kuma rabo ee iska kayfur waxaan rabaa inaan si xor ah u noolaado akbar khaliil oo ah aabbahay markii uu arkay inaysan rabin waxuu ku dhahay anigu kuguma qasbaya inaad ijeclaato laakiin ugu yaraan ilmaheenna ka fikir waa gebdho waxaana dhibaato ku noqonaya kala tageenna laakiin hooyo arintaa waa ay diiday kadibna halkaa ayuu aabba ku furay dalaaqadaa waxa ay ku dhacday dhagaheenna waxaan bilownay ooyin waayo meel aan aadnaba ma garanayno waxa dhici doona ayaan ka fikiraynay ma innaga oo kala maqan ayaan kori doonaa waxaan ka fikiraynay aabbe iyo hooyo midka aan raaci doono innaga oo dhan waan cabsanaynay laakiin dhammaanteen waxaan ogaanay oo aan hubnay in wax kasta uu meersa ka dambeeyo burburka qoyskeennana uu sabab u ahaa oo uu hu hooyaday ka dhaadhiciyey inay furriin dalbato ho hooyaday ayaanu tagnay waxaana kudhahnay hooyo inagana dooro ama naftaada dooro laakiin hooyo jawaabteedu waa inaga nexisay oo waxay tiri haddii aan ahay hooyadiin oo aad jeceshihiin adinka oo arkaya qaabka la ila dhaqmayo aabbihiinna lama safan lahaynn yani jawaabteeda waan ogaanay maadaama hooyo <laughs> jawaabteeda aan ogaanay waxaan ku dhahnay maanta laga bilaabo iska ilow inaad gabdha dhashay haddii aabbeheen aadan u baahnayn innaguna kuuma baahnin xilligaa aabbe waxa uu safar u aadayay waddanka talyaaniga dhammaanteenna inaan raacna ayaan go'aansannay dabcan aabba waa uu qoslay weliba qosul xanuun uu ka dambeeyo oo qalbijab uu ka muuqdo waxau ihi iga raalli ahaada gabdhahaygii ma jeclayn in dhibkana uu idinku dhaco laakiin <laughs> <laughs> innaga <laughs> waxaan fahamsanayn in isagu waxba uusan hallaynin hooyana ay soo laaban doonto marka ay dareento qiimaheenna oo ay inoo soo xiisi doonto oo ay dhihi doonto iga raalli ahaada hooyo familkeedii markii ay maqleen arrintan waa ay ku xanaaqeen xiriirka ayayna u jareen halka hooyo keli ayay ku noqotay innaga waa ayna weysay familgeediina waa ay weysay ilaa bila badan kadib aan maqallay guurka hooyaday oo ay guursatay meesha dabcan arrinkan aad ayaan uga naxnay waayo hooyo waxa ay ahayd gabar muslimad ah famil muslim ahna ka dhalatay meerse waa hinduusi weliba kuwa dabka caabudo da ah macquulna ma ahayn ma in guur uu dhex maro hooyaday waxay ahayd naaq qurux badan oo weliba maal haysata waxayna kasoo jeeday famil aad looga yaqaano hindiya ninkan ay guursatayna mansab iyo muuq mid lagu doortaba ma lahayn waxaana muuqatay inuu ku talagal aabbahay uga furay hooyaday arrinkan layaab ayuu u muuqday runtii arooskii hooye ay dhigatay dad yar ayaa ka soo qayb galay familkeedu waxay dhaheen adigu innaga oo keliya inooma gefin ee xitaa diintaadii iyo mansabkaagii waadu geftay maanta laga bilaabo dhankeenna waad ka dhimatay markii hore waxaan qabnay gabar la yidhaahdo shaakira laakiin maanta laga bilaabo dhankeenna waxaad ka tahay marxuumad halkaa shaakira oo ahayd hooyo iyo gabar la jecel yahay kun marna la xisaabsado waxaay noqotay qof keli ah waayo xilligaa innagu xitaa waynu dayrinay meersa waxa uu hooyo dejiyey meel fog oo aad u qatar badan ilaa xilligaana go'doon ahayd dhibaatooyin ka dhaca waddankeenna daraaddeed hooyaday iyo ninkeedii dhammaan dadku waa ay necbaayeen xitaa meesha cusub oo ay degeen weliba waxaa aad u necbaa dadka muslimiinta ah ee halkaa degan maadaama ay og yihiin in ay iibisay diinteedii oo ay guursatay nin hinduus ah xiligaa waxaa soo baxayay dacaayado dhahaya ugu yaraan gabadhan ninkan waa uu sexray waayo waxa ay ku doorataba ma lahan maal ma haysto mansab ma lahan quruxna warkeedaba iska da hooyaday muddo kaligeed ayay noolayd weliba iyada oo ay dadku ku sheekaystaan waxayna iskudayeysay in ay nala soo xirhiirto laakiin waan iska indhatiri jarnay sabaax waxay tihi anigu shaqhsiyan waxaan dareemay in aan saa'id ugu xiisay hooyaday waxaana bilaabay inaan fariimo u soo diro oo aan soo xidhiiriyo xilligaa talyaariga ayaan ku sugnaa waxaan ahaa model indiya ayaan ku soo laabtay markii aan soo laabtayna waxaan tegay gurigii hooyaday xiriirkeennu xoogaa waa uu soo laabtay ninkeeduna si caadiya ayuu wiila dhaqmayy inta aanan bixin kahor hooyaday waxaay siisay talo waxay igu dhahday modalnimada iska daah oo jaamacad gal si aad u noqoto qof waxbartay anigu sidaa ayaan kula doonaya horaanti waxayna ii sheegtay in dhibaatooyin yaryar ay haystaan marka ay xallisanayay talyaaniga ugu iman doonto waxay tidhi markii ugu dambaysay oo ay, ay la hadasho hooyaday waxaan ku dhahay hooyo waa maxay dhibaatadanku haysata bal ii sheeg haddii aan wax ka qaban karo laakiin waa ay ii diiday inay ii sheegto waxaana dareemayey in dhibkani uu yahay mid culus oo waan ka soo tegay waxaan raacay gaarigaygii aniga oo aan dhaqaaqin oo ka fikiraya hadalka hooye ay igu dhahday ayaa xoogaa yar kadib waxaa u imaaday inaabtigeed intii ay la hadlaysayna labada dhinacay iska eegaysay sida qof cabsanaya oo kale waxaa ka muuqday welwel aad u fara badan aniguna inta degto ma weydiin karo waayo iima sheegayso oo horraantii ay ii diiday in arrinkaa ay wax iga sheegto gaarigii ayaa dhaqaajiyey anigoo kun su'aalood isweydiinaya oo ay ka mid tahay muxuu ka rabaa ninkan inaabtigeed ah masan la oynaysaa se maxay tahay mushkiladda haysata aniga oo sidaa su'aala isku weydiinaya ayaan ka tegay waxaana u safray dalka talyaaniga halkaa oo aan jaamacad ka bilaabay xaaladdaydu waxay ahayd mid wanaagsan laakiin waxaan la yaabay hooyo inaysan isoo wacaynin wax fariimo ahna aysan iisoo diraynin waan soo wacay waxaa teelkii iga qabtay meersa oo ah ninka ay guursatay waxuu ugu dhahay hooyo howlo ayay ku mashquulsan tahay marka ay timaadana waa ay ku soo wacaysaa laakiin dhowr maalin oo aan soo wacay marba waxba uu ii sheegayy inaan hooyo la hadlana waa ii suurageli weysay aabba ayaan wacay waxaana ku dhahay hooyoana abtigeed lambarkiisaisheeg waxaan doonayaa in aan waco oo aan ka waraysta dhibaatada haysata hooyo waxaa laga yaabaa in mushkilad aysan xallin karin ay ku jirte lambarkii ayaan ka helay hooyaday kadibna waxaan wacay hooyena abtigeed maruiga qabtaybaan kudhahay waa sabaax ee waxaan kaa doonayaa inaad ii sheegto hooyada waxa ku dhacay maalinti aad la tadmaxayahayd sababta loasa wau idhi hooyada waa ay soo wacday <mogodic> waxayna ugu dhahday iimaad arrin ayaa a hayste wax yiibay tiri iima cadaynin arrinku waxa uuyahay iyo dhibka haysta markii aanu tgayna waxay gu dhahday kulankeenna ma doonayo inuu ogaado meersha ee waxaan doonayaa inaad ii imaato waqti hebel oo guriga uu ka maqan yahay dabcan xiligaa waa ay oynaysa buu ihi waktigai ay ballamisay ayaanutegay laakiin naxdintu waxaa ahayd in meersa uu albaabka iga furay markii aaway shaakira aanku dhahayna wudaay halkan ma joogto ee iga hor dhaqaaq mar kalena gurigaygaha iman sabaax waxaay tihi intaa markii aan maqlay waxaan dareemay cabsi waxaan isdhahay amuu dilay hooyadaa ninkani laakiin wax tilaaba ah maanan qaadin waxaana go'aansaday in mar kale aan waco hooyo meerse ayaa iga qabtay wuxuuna igu dhahay gabadhaydii waan ka xumahay mar kasta hooyo oo aan joogin ayaad isoo wacdaah hadda waxay aadda magaalo kale oo ay uga qaybgalayso arooska saaxiibaddeed sabaax waxay tihi intaa markii aan maqlay diyaaraddii ugu horraysay ee soo baxaysa ayaa soo raacay waxaana soo aada dalka hindiya markii aan imaaday waxaan islamarkiiba aaday xaafaddii hooyo markii aan halkaa tegay oo aan albaabkii garaacay waxaa iga furay meersa waan sii dhaafay aniga oo aan la hadlin waxaan bilaabay in aan guriga ku soo wareego anigo magaca hooyo ku dhawaaqaya laakiin maanan helin isaguna intaa waa uu daba socday waxuu ugu dhahay waxba hooya handhihin ee kaalay aan ku warramee maadaama aad guriga timid sabaax waxaay tihi wallaahi waan dhaartay haddii aad hooyaday wax kaldan ku samaysay ogow in aanan ku dhaafi doonin oo naftaaan kaa goyn doono waxauuhi marka koowaad waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego ee ay dhegayso kadibna waxa aad doontid samay waan isdejiyey oo waxaan go'aansaday bal inaan dhegaysto waxa uu ii sheegi doono waxauhi hooyadaa waxa ay lahayd uur waxayna aaday ameerika si ay xaaladdeeda ula socoto mana doonayso in ay idiin sheegto oo mar kale dhibaato dhexdiinna ay ku soo laabato intaa markii uudhahay in hooyaday ay aad u jecalayd inay wiil dhasho hadalkiisiina waan ku qancay oo waan ka soo tegaybay tiri waxay tiri waxaan degay hotel aan joogo inta aan ka baxayo laakiin waxaan la yaabay dareenkayga oo aan marnaba degaynin waxaana go'aansaday isbitaalkii uu sheegay inaan waco si aan u xaqiiqsado hadalkiisa markii aan isbitaalkii wacay waxateelkii iga qabtay gabadhii qaybta soo dhoweynta joogtay waxaan ku dhahay waxaan doonayaa inaan la hadlo haween ay u dhalata indiya oo halkaa u timid in ay xaaladda uurkeeda la socoto gabadhii waxay igu dhahdaybay tiri wax yar sug intaa kadib waa ila soo hadashay waxayna igu dhahday maya qof magacaa leh liiska kuma jiro weliba isbitaalkan ma iman intaa markii aan maqlay waxaan u malaynayey in biiqabuw madaxa la iga shubay oo kale waxaan ku dhaartay in aan ka jaro waxa uu hooyadii ku sameeyey waxaana ilaahay ku mahdiyey in isbitaalkaa aan wacay oo aanan islamarkiiba aanan bixin waxay tihi islamarkiiba waan soo cararay oo gurigii meersa ayaan kusoo laabtay albaabkii ayaan xoog u garaacay dharbaaxo ayaan wejiga uga dhuftay bay tihi balse qosal ayuu la dhacay markii aan dharbaaxay waxau idhi sida aan malaynaya ayaad samaysay waxaad wacday isbitaalkii waana ugu talagalay in arrinkan marba meel aan idiin sheego waayo taa waan ku qasbanahay sababtuna waxay tahay hooyadaa ma doonayso inaad ogaatid halka ay ku sugan tahay dabcan hadba ingiriiska ayay joogtaa laakiin kuuma sheegi doono halka ay ka joogto adiguna mar kale haddii aad timaadid gurigan booliiska ayaan kuugu wacayaa albaabkii ayuu indhaha iga dhuftaybay tiri waana kasoo tegey waxaan hubay in ninkan uu isagu dhibaato ugeysta hoyaday waxay tihi haddii aan booliiska aad lahaa ma garanayo qaab aanu caddeeyo arintan waayo gurigii waiga soo buriyey waxaanku fikra bay tii fikir jahanam ah meerse ayaan wacay waxaana kudhahay iga raali noqo ficilkii xumaa ee aan sameeye waanka xumahay adigu aabahayga oo kale ayaa tahay inaan sidaa kuula hadlana ma ahayna iga raali noqo yacni waan isku jilciyey oo hadalka ayaanu dejiyey waxaan ku dhahay bay tiri birri in aan baxo ayaan doonayaa oo aan talyaaniga aado waxaana u baahanahay in inta aanan bixin ka hor aan kuu imaado si aan kuu mac salaameeyo dabcan waa uu iga ogolaaday bay tiri markii aanu tegay ayaan wada fadhiisanay si caadi ah ayaana u wada sheekaysannay waxaana u soo dhacay teleefoon bannaanka ayuu u baxay si uu ugu soo hadlo markii uu iga dhaqaaqay waxaan ku carara qolka hooyaday si aanu helo wax caddayn ah oo aan ku ogaado hooyaday halka ay ku sugan tahay aniga oo shay uun raadinaya ayaa waxaan helay baasaboorkii hooyaday ka oo caddaynayaa in hooyaday meelna aysan aadin oo ninkani uu dilay ama dhibaato kale ugu geestay intaa kadibna waan ka soo cararay qolkii oo mar kaleba uma laaban ninkii muddo ayaan booliiska kusoo laalaabanayay mar kasta waxa ay dhihi jireen waa la raadinayaa mararka qaar waa ay soo burin jireen weliba mararka qaar waxa ay dhihi jireen haddii wejigaaga aan aragna mar kale ogow in aan kiis kugu oogi doonno oo aan xabsiga kuu taxaabi doonno aniga ayaa hooyada iga maqan tahay oo raadinaya haddana aniga ayaa la ii cagajuglaynayaa dabcan intan oo warbixin ah oo aad hadda soo maqasheen waa xogtii sabaax ay siisay dembibaaraha dembibaare konda darma waa uu fikirayey wuxuuna niyadda ka dhahay kiis sidan u cad oo waxyaabo badan oo shaki dhalin kara ay ku jiraan maxay tahay sababta booliiska bangalor ay ugu aaminsan yihiin gebadhii ayuu ku dhahay aniga ayaa kiiskan hooyo xallinaya weliba waa ballan aan kaa qaaday halka ay doontaba ha ila gashe dembibaare konda waxaan bilaabaybu wuri in aan raadiyo kiisaskii kun sagaal boqol sagaashan iyo kowdii waan helay waxaana ku qornaa inay maqan tahay waxauuhi innaga ka hindi ahaan dadkeennu aad ayuu u badan yahay waxaana laga yaabaa in iyadu ay iska baxday oo ninkeeda iyo e weliba familigeedii ay ka dhuumanayso malaayiinta qof ee indiya ku noolna ay ku dhex jirto sidoo kale waxaa meesha ku qornaa ninkeeda meersa hadalkiisa oo ahaa inay ameerika aaday oo ay soo laabanayso laakiin dambibaare konda waxa uu go'aansaday in kiiskan uu ku furay weji kale oo ah qof dhintay qofkii dilay iyo meydkiisiina lala'yahay waxaana u suura gashay in ciidanka uu dhaqaaqgeliyo oo la raadiyo in waddanka ay ka baxday iyo in kale saacado badan oo raadina kadib waxaa la ogaaday in shaakira waddanka aysan ka bixin oo gudaha ay ku sugan tahay intaa markii uu maqlay dambi baaruu waxau ihi sagaashan boqolkiiba in la dilay ayay u badan tahay ciidankii ayuu amar siiyey oo uu ku dhahay waxaad ii keentaan meersa laakiin si sharaf lahayigu keenina ee waxaad ii keentaan isaga oo dullaysan oo sida dembiile aad ula soo dhaqanteen waa la keenay oo qol ayaa la geeyey dembi baarihii ayaana ugu tegey waxau uhi aniga iska dabawareeg oo dhan hay gelinin waa in aad hadashaa oo aad ii sheegtaa halka ay aadday xaaskaagii meerse waxau idhi anigu ma garanayo waxaan kuu sheego shaakira waa ai qiyaantay waxayna aadday maraykanka inay soo laabanaysa ayay ae ii sheegtay balse weli sooma laabannaen dabcan dembi baare konda markan aad ayuu u qoslay waxuuna meersa <merece> indhaha uga dhuftay baasaboorkii shaakira waxau ihi sidee kan la'aantiis ay u safartay sideese ugu suura gashay inay baxdo iyada oo meel kasta lagu caddeeyey inaysan hindiya ka bixin oo ay joogto dembibaare konda waxau ihi idhegayso meerse inta aana wadda kala u marin ladhaqankaaga oo aadan ciqaab igala kulmin waa inaad xaqiiqda ii sheegtaa markan meerse ayaa ku jawaabay dembibaare waxaaad rabtay igu sameey aniga waxba igama gelin maqnaashaheeda iyada ayaa igu dhahday waxaan aadayaa maraykanka laakiin sidii ay u baxday anigu ma aanan arkin wax kale oo aan kuu sheegana ma hayo dambebaare konda waxauu yidhi muddo shan saac a ayaan ku jirnay baaritaankii intaana waxaan raadinayay hal edray oo meersa ka qaldama laakiin halkiisii ayuu ku adkaysanayay ilaa aan u adeegsado in ciqaab kafiif ah la marsiiyo si wax uun uu u qirto laakiin waan isku daalnay oo waa uu diiday inuu hadlo ama xitaa hal ehay uu dhaho waxaa ii soo galay buu yuhi mid ka mid a askarta oo gurigiisa aan ugu diray inuu soo baaro waxa uhi waxba kama soo helin gurigiisa keliya waxaa joogay booyaasadiisa iyo ninka waardiyaha u ah guriga kliya it kadib dmaarnd waa uu iska fasaxay meersa markii uubaxay waxau imaaday mid kamid a askarti oo ku dhahay ma kuu soo qabanaa gabadha shaqaalaha ah ama waardiyaha guriga balse dembibaarihi ayaa ku dhahay maya sababtuna waxay ahayd waxaa dembibaaraha kusoo dhacay fikr cajiib ah waai waasu ad waxaad waardiye ka qabataan guriga gaar ahaan waardiyaha halka uu aado iyo waxa uu qabto iisoo ogaada waxaad isweydiinaysaan sababta dembibaaruhu uu u diidey in loo soo qabto waardiyaha ama naagta shaqaalaha u ahayd meersa dembibaaruhu waxau idhi sababtu waxay tahay haddii la soo qaban lahaa waxaa hubaa lah in meersa hadalka uu dembibaaraha u sheegay oo kale uu iyagana u meerin lahaa oo isla hadalkaa ay ku hadli lahaayeen waxuuna ka doorbiday inuu kor kala socdo oo waqhti ay kala daadsan yihiin uu beegsado dembibaare onde waxuu idhi waxaan ilaalinaynay raajuu halka uu aado iyo halka uu ka imanayo dabcad raajuu waa ninka waardiyaha ka ah guriga meerse waxaan ilaalinaynay buu ihi muddo ilaa la gaahay wikendhiga waxay soo wacay buu idhi askarigii korkala socday ninka wuxuuna ii sheegay in raajuu xilligan uu baar sii gelayo waxau hi markan waxaan dareemay in aan guul gaari doono waxaana ku dhahay qabarkan wanaagsan allaha idanka abaal siiyo waxaad ii samaysaan ninka qamri ayuu cami doonaa weliba si saa'id ah waxadidika doonayaa inaad qof u dirtaan kadibna laga hadal siiyo codkiisana aad iisoo duubtaan waxaa loo dira mid kamida askartii baarkii ayuu galay wuxuuna ag fadhiistay raajuu waa uu isbaray kadibna waa uu sheekeeyey markii uu arkay inuu saa'id u cabay ayuu ku dhahay haddii caawa arrintan kaa doonaya aad ii sheegto inta dhalo oo qamri ah ee aad cabto aniga ayaa lacagtooda bixin doona dabcan raajuu waa uu farhay waayo saa'id ayuu u cabsanaa waxaudhi maadaama aad lacagta bixinayso wax kasta ee aad doonaysay ayaan kuu sheegayaa dabibaarihii waxa uu daartay rediyo yar oo uu xilligaa watay oo loogu talagalay in codka lagu duubo intaa kadibna waxau raaju ku dhahay waxaan rabaa inaad ii sheegto waxa ku dhacay xaaska meersa ee shaakira raajuw waa u aamusay si uu usoo xasuusto arrinkan wax laga weydiiyey waxauhi haa waan soo xasuustay laakiin inta aanan kuu sheegin hal galaas ayaan ubaahanahay inaan cabo dabcan waa loo dalbay oo waa uu cabay waxai maalin maalmaha ka mid ah meersa ayaa ii dirsaday inaan u soo iibiyo sanduuq weyn oo ah kan dadka lagu duugo maadaama uu aad u weynaa sanduuqu dad ayaan ka codsaday inay ila qaadaan waxaan geyno guriga wuxuuna iga dalbaday inaan qolka jiifka geeyo markii aan halkaa dhignay raggii kale waa ay baxeen laakiin anigu maanan baxin waxaan arkay shaakira oo sariirta ku jiifta weliba hordaysa aniga ayaa ka qayb qaatay dilkii shaakira oo keenay sanduuqii in lagu ridi lahaa raajuw afka ayuu furtay weliba ooyin <speaking> ayuu iscelin waayey isaga oo ku soo celcelinaya aniga ayaa ka qayb qaatay dilkeeda dembibaarihii waxauhi war naga aamus waadna fashilaysaaye intaa kadib dembibaarihii waa uu soo baxay waxuuna u imaaday dembibaare konda oo kiiskan gacanta ku hayey dhammaan hadalkii raajow ayuu dhagaystay waxuna xaqiiqsaday in meersa uu dilay shaakira dembibaare onda waxai halkaa marka aan marayo waxaa soo xasuustay in meersa markii horantii aan <-interpretation> waraysanaya u ugu dhahay xaaskayga hantideeda oo dhan aniga ayay wakiil iiga dhigtay waxaana ogaaday in wax kasta oo iyadu aylahayd uu iibiyey oo uu ka bixiyey lacag gaaraysa toddoba boqol oo milyan oo dollar halka sabaax waa gabadhii shaakire ay demibaaraha u sheegtay in dhammaan hantidii hooyadeed ay ilmaheeda ku qortay intaa kadib demibaare konda waxa uu amray in la soo xiro waardiyaha meersa iyo gabadhii shaqaalaha ahayd oo ah raaju xaaskiisa dhammaantoodba waa la soo qabtay waxaa cajiib ahayd meersa markii la soo qabtay waxaure baremaanta oo idil waad i soo qabanaysaa wax caddaynana uguma haysid se uma ogid inaad aniga dembi iga gelaysid intaa kadib dembibaare konda ayaa ku dhahay waxaan maqlay in hantida shaakira oo dhan aada iibisay marka laga reebo gurigii yaraa oo aad ku noolaydeen haddaba maxay tahay sababta aad u reebta guriga waxauhi xaqiiqdii guriga xasuus qaasa ayuu wiin leeyahay markan dembibaare konda hadalka meersa waxbaa uga baxay waxuuna amray in xabsiga lagu tuuro oo loo keeno sinini waa xaaska uu qabo raajuu ee shaqaalaha u ahayd meersa waxau uhi idhagaysa gabar yahay wax kasta oo dhacay waan ogahay ninkaaga waxaan ka haynaa caddayn cod ah oo wax kasta uu ku qiranayo adigana laba waddo mid ayaa kuu furan tan koowaad waa in aad nala falgasho oo wax kasta aad sheegto midda kale waa in adiga iyo ninkaaga aan dembiga dusha idiin saaro oo xabsi aad gashaan beddelka dembiilaha saxda ah shifaane waa ay cabsatay waxayna go'aansatay inay hadasho waxay tihi dambibaare waxaan karinaya cuntada sida caadiga ahaydba waxaana arkay meersa oo jaraya dhammaan geedkii riixaanta ahaa ee ka baxaya beerta guriga geedkaana waxaan jarnaa marka qof nagu qaali ah uu dhinto waana caadadeenna waxa uu ka tuujinaya caanihii geedka ku jiray caanaha waxaa lagu duldaadiyaa qof ka naga dhintay qabrigiisa ama dambastiisa marka laguba kadib halkaa waxau ugu tegay bay tiri keliya hal geed oo riixaan ah dembibaare od intaa markiiumaqlay in meydka uu ku aasan yahay beerta gaar ahaan geedka meesha lagu sheegay waxa uu dalbaday in meersa xabsiga laga soo saaro oo loo keeno laakiin waa uu diiday in uu waxqirto dabibare konda waxauu idhi anigu waan hubaa in isagu uu dilo xaaskiisa isla markaana waxaan ku dhahay si wanaagsan iyo ugu xirxira waa la taagay isaga oo qaylinaya oo dhahaya ma dilin xaaskaygii isagaoo la garaacaya ayu isla sheekadii kusoo celcelinaya dambibaare konda waxaan ogaada buu yidhi in ninkan dil aan waxba looga qaadaynin waxaana adeegsaday xeelad kale oo ah in aan rajogeliyo waxaan ku dhahay maadaama aan ahay nin reer leh dhibka waan fahmi karaa wax kasta oo aad geysatay sabab ayaa ka dambaysa oo sabab la'aan dhib uma geysan ee ila hadal maxay tahay sababta kugu kalliftay wax kasta oo aad ii sheegtidna dhexdeenna ayy ahaanayaan waxba kaama duubi doono dhammaan dadkuna waa ay baxayaan waxaad ka soo qaaddaa saaxiibkaa oo aad u sheekaynaysid meersa intaa markii uu maqlay waa uu ooyey waxaula qabsaday lugta dembi baare konda isaga o dhahaya waan ku baryayaa ee ay dhegaysto ilaa dhammaadka sheekada meersa waxau idhi aniga iyo shaakira jacayl ayaan isku guursannay waan jeclaa anigu oo hanti kama rabin laakiin <laughs> markii familkeedu ay xiriirka u jareen ayay xaalad <laughs> nafsi ah oo adag gashay waxayna mar kasta iga dhigi jirtay qofka dhibtan ka dambeeya oo dembiilaha <laughs> ah mar kasta waxay ila dhaqmi jirtay sida inaan shaqaala u ahay oo kale oo ninkeeda aanan ahayn waxayna raadin jirtay sabab ay noloshayda uga baxdo mushkiladda ugu badan eena haysatana waxay ahayd inay uuryanato waxay dhihi jirtay buu uri, uri. markii aan adiga kusoo raacayay oo aan wax kasta kaaga soo tegaya waan waalnaa sharafkaygii ayaanlumiyey weliba adiga daraaddaa adiguna guurku dhabka ma ahayn oo hantidayda ayaa doonaysay waxhi habeen ayay saa'idii ugu qaylisay oo aydareensiisay in aanan waxba ahayn marki ayjiifatay oo ayrday aniguwaanruaywaxana dareemayin daqiiqad kasta ay iga tegi karto oo ayqyaani kartoaniguna <muchan> waxaan go'aansaday in inta aysan ugu cashayn in aan ku qadeeyo maalintii labaad ayaa la gaaray waan ka soo kacay quraacdii ayaan diyaariyey kadibna waxaan shaaxii ugu daray kariin hurdo markii ay cabtana dhulka ayay ku dhacday oo waa ay hurday waxaan arkay iyada oo sarriirta jiifta waxaa la ii keenay sanduuq aan raajuu u darsaday oo sida qabri u samaysan sanduuqii ayaa qolka la geliyey iyada oo sideedii u jiifta balse nool oo aan dhiman ayaan ku duuduubay bustihii sariirta saarnaa waxaan ku dhex irdaysanduuqii musaamiir ayaan ku dhuftay kadibna qofil ayaan saaray god ayaan qoday oo aan ku aasay haa aniga ayaa dilay dembibaare weliba markii aan dilay ee aan duugay iyada oo ay naftu ku jirto qabrigeeda ayaan ku dul ciyaaray si aan u ihaanaysto oo aan sharafteeda ugu ciyaaro waayo waxaan doonayay inaan dareensiiyo inaysan iga tegi karin oo sharafteeda aysan ku ciyaari karin dembibaare konda waxauhi markii uu hadalkii dhammeeye meersa waxaan u wacay askarii waxaan qabrigii ka soo bixinin lafa bini aadam meersa waxaa loo taxaabay xabsi waxaana lagu xukumay xabsidaa'in aan racfaan lahayn iyada oo laga kafiifiyey xukunkii daldalaadda ahaa maadaama uu qirtay dembigii uu geestay dabcan waxaan u malaynayaa in dhammaantiin aad faraxdeen oo aad aaminsan tihiin in ugu dambayn cadaaladdii edhalatay maadaama lagu xukumay xabsidaa'in aan racfaan lahayn maya xaalku sidaa ma ahan oo qayb kale ayaa dhimman weli waxaa la soo gaaray sannadii labada kushantii meersa waxa uu qaatay racfaan waxauu dhahayay waxaan hayaa arrin kiiska boqol kiiba boqol baddelaysa arrinkii waa uu faafay dhammaan dadku nacayb saa'ida ayay u muujinayeen meersa qareen u dooda waa uu waayey ugu dambayn waxaa u damqaday hal qareen oo la odhan jiray aluug waxau idhi idhegayso meersa aniga ayaa ku caawinaya oo kaa soo saaraya xabsiga meersa oo xilligaa xirnaa kow iyo toban sano waxaa soo baxday in uu ahaa dulmare lagu ciinay inuusan haysanin lacag yacni uu ka soo jeedo dad dabaqadda hoose ah qareenkan waxuu raadinayey in, fee in ugu yaraan xukunka laga kafiifiyo haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay maxaa dhacay oo isbeddelay waxaa isbedelay dhammaan qarashooyinkii meersa waxau idhi shaakira ugu horraynba ayada ayaa iga dalbatay inaan guursado waayo anigu naag ninqabay ma damci lahayn ee iyada ayaa igu dhahday waxaan doonayaa inaan wiil dhalo ninkaygu waa uu diiday inaan ilmo kala dhalo aniguna wiil ayaan doonayaa oo ya. gabdho oo keliya ayaa ii jooga markii aan isguursanaynayna waxaana dhex maray jacayl waxay dhihi jirtay haddii aan dhinta xitaa waxba kama qabo waayo wakhtigaygii ugu dambeeyey adiga ayaan kula qaatay jacaylkay ii qabta daraaddii waxaay milkiile iiga dhigtay dhammaan hantideedii laakiin familkeedu markii ay arrintan maqleen hooyadeed ayaa arrinkan diidday oo ku dhaaratay kitaabka qur-aanka in hantideeda nin gaala uusan dhexli doonin kiis ay igu soo oogtay maamadu laakiin dacwo waxba waa ay iga qaadi waayeen waayo shaakira hantida iyada ayaa iska lahayd oo awoowaheeda uu ku qoray markii ay waxba ka qaadi waayeen ayay hooyadeed fariin u soo qortay waxay tidhi agtayda waad ka dhimatay qamrigaygana ma iman kartid hadalkaa ayaa dhaawac ku noqday shaakira waxaana u bilowday walwel iyo welbahaar waxaa saa'id u socday miisaankeeda wakhtiga uur ayay qaaday laakiin xaaladda oo ku adag daraaddeed wax kasta waa ay cabi jirtay qamrigubaha ugu badnaadee dagaal joogtaah ayaan ku jirnay mar kastana guriga ayaan uga dhuuman jiray si aysan iila dagaalin laakiin garsoore maalin maalmaha ka mid ah ayaan xaafadda ku soo laabtay waxaan arkay iyada oo dhimatay oo sariirta saaran waan ooyey wax aan sameeyo waan garawaay waayo haddii arrinkan uu bannaanka u baxo waxaa xaqiiqa ahayd in laygu eedaynayo dilkeeda waxaana go'aansaday in qaabka islaamka oo kale aanu duugo maadaama ay muslim ahayd gabadhu waxaan keenay sanduuqii qabriga god ayaanu qoday wejigeedana waxaan u jeediyey qiblada yacni halka iyagu ay u dukadaan garsoorihii waxuuhi sidaa haddii ay tahay horraantii maxaad u sheegi weyse hadalkan meerse waxau ihi garsoore booliisku waxa ay marsiiyaan caqaab waxay doonayeen inaan u hadla qaabka iyagu ay rabaan dharkii ayay iga saareen baraf ayna igu fariisiyeen aniguna wixii ay doonayeen ayaan u sameeyey waayo weji kalaba iima furnayn waxau hi dardaarankeeda waxaa ku qornaa haddii ay dhimato in anigu aan dhexli doono laakiin haddii aniga aan dinay oo xabsi aan galo wax kasta reerkeeda ayaa qaadanaya oo dhexlaya qaraynkii oo jaaniska ka faa'iidaysanaya ayaa booliiskii dembi dusha u saaray markan waxaa loo wacay askar oo iyaguna sheegay in hadalka mersy uu yahay mid uu doonayo inuu ku baxsado cid ciqaabtayn a aysan jirin garsoorihii ayaa dalbaday in mar kale dib loo baaro halkii uu ku aasay gabadha waxaana sanduuqii dhexdiisa laga soo helay farihii shaakira oo isku dayey inay halkaa ka soo baxdo ama ay iska furto waxaa la baaray meydkii waxaana sanduuqii laga helay haradigii cijiyaheeda dhanka kale mery markii uu dilay kadib ayuu wax kasta isku qoray dahabkeedii waa uu iibsaday wuxuuna isku dayey kow iyo toban sane kadib inuu kiiskaa ka baxsado laakiin taasi waa ay u suurageli weysay waayo dhiig bini'aadam ma qarsoomo waxa uu doonayay inuu filim sameeyo balse taasi waa ay u suurageli weysay oo waxaa soo baxday in iyada oo nool uu aasay dhanka kale shaakira waxay xaqeedii ku heshay gabadheedii sabaax oo haddii aysan sabaax ahaan lahayn ninka intuu dilo ayuu lacagteedana ku raaxaysan lahaa balse hadda xabsigii ayaa lagu celiyey oo inta noloshiisa ka dhimman uu ku qaadan doonaa halkaa ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii maanta haddii aad nala soo gaartay inlaa dhammaadka fadlan muuqaalka laygaree sidoo kale labo ilaa saddex qof oo saaxiibadaada kamid a u sheer garee si muuqaalku uu meel fogu gaaro haddii aad nagu cusub tahay na nagu soo biir si muuqaallada cusub ee aan soo geliyo aysan kuu dhaafin waad ku mahadsan taha daawashada muuqaalkan taniyo muuqaalkeenna xiga waa saaxiibkiin dudaaye nabad ahaada